سعيدنا وان وان باولو يري ما له دخل سفر ما جاء وقت سو ساري واك سو دبسار فرماجا ما له دويت الله او يري طول الله لا بني يا شيخ شريف واك دبا الله اصل قبيل ابو حسن شيخ شغير يا وي غرو واري واك دبا هذه ده وحا سحمان وح نوع نوقل من ما نيد الله وح كفل لنا ما دستور كان هدي وح كغل دمان وحي وح كغل دمان صاحب كان شريف بركو جوي انا والله رجل شغيلي انا الا الصحوه هنا انه صور استاجين وي ان وحا ربا انه كو سو غنانه ارما دستور كو هذا الشيخ يوسف كو سو غنانه محمد اي كاد شي دد بدن اي كادلن دستور كان وكمل جار لبكون يا لبي تونكي ايا سيدات بقول يا لواتن شن قفو مغالدا لغا اروريي اسكول بوليسيه لي رايينا كو ديت رايي غودي لما تحكي لنا حتى سيدات بقول يا لواتن شن تي حتى ليري رايي كديرتو كدودا رايي غودي لما تحكي لنا وحا كميدا وحيالا كو قرنا caasimada in la yiri waa laga wada hadli doona sida hadda ugu qoran tahay jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray laakiin caasimada dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray waxaan uga golay arintaas dawladda waa joognay xilliga saaxiibkan Sheikh Sharif ayaa madaxweynaha asoo joogayna waxa is dhacayeen hadda oo loo jeestay in dastuurkii dawladda maestro ومدحوينه جو مدحوينه حسن الشيخ واجندياشه واوين وقران كدغتي ان ساعدا بوغ لفره ولو ايده حسن الشيخ قليل بو كشقينيا انت نوين شو استاغو انو يراد قليل بو كشقينيا ميد كلو مدحوينه اهان جيري اسنا يراد طول لو لابنيا ارنتاسي واخ نو انتو ميا لو نو انتو الكلام وحن كفلينا ما هن واحد نوع انت بنا ما دستور كان هدي واحد كغل دمين واحد كغل دمين صاحب كان شريف بركو جوي انا هو والله رجل شغيني انا الا الصحوة هنا انو سهور استاقين وي السجا اي فرماجبا سعيدان با وانوان با ونو يري ماني دحلاسة فرماجا وقت سو ساري واقت سو دبسار فرماجا ما ندوي تعلي او يري طول الله الله بني يا شيخ شريف واقت دبا الله أصل قبيل أبو حسن شيخ شغير يا وي قروا هذه وكذب هذه ده واحد سحمان واحد نوع نوقل من ما نيجا على واحد كفل إذا ما وحربنا عدد كان مقدسه أم سنان توضي يسبر كوها أيا واحد بدن لودوسي إلا عاصمة دي شكل قليو إلا مدران تيدي ليرادو دستور وحكى بدل كيسال وحرى مقام كقولك بنادر ilaa goormay la amsraan doona dadka kale way hadlayaan goormay dadkan hadli doonaan goormaan madaxweena cishadeena ay odhanaynaa warjoog waa laga saxan yahay dastuurkan inuu isbeddel ku dhaco dhameystirmo dastuur rasmi ah dalku helo madaxweynaha soo istaagay idinku raa ku hadasheen 10 jeer ah hadasheen nool baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka bedelayaa wiil maxaa dastuurkan dhex galay hadheertaan runtii ayaan darro weyn weeye dadkuna way bislaadeen wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gowii gishdhihi mayso qabuurahay badiyaan waxaa rabnaa dalkee laga warwareego lugaha loo fasaxo baarlamaanka soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 ugu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya miyaanan aaminsanayn baarlamaanka soomaaliland dad ka soo jeeda puntland galmudug hirshabeelle meel kasta dad ka soo jeeda koonfur galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaaha jubbaland gobolka banaadir waa la wada joogaa waa lagu wada jiraa asagaa loo xilsaartay hebel baa maqan inuu sheekh shariif yiraahdo hebel baa maqan soomaaliland baa maqan qabiil meesha ku jira ma jiro qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta ma hirshabeelle oo dhan baa ku wada jirta meesha kuma wada jirto ma galmudug baa ku jirta ma jubbaland baa ku jirta xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya xildhibaanadii soomaalilandna waa ku jiraan meesha inuu yidhaahdo marka soomaalilan baa maqan
runta arintaasna arin laga filayay maahan waxba soo kordhinayso diyaarada inta la raaco shir la tago mana war istaagi doonto dastuurkan la dhammaystirayo kun diyaarado hadii la raaco kun sawir hadii la soo galo haddii meel kasta la tago ciddii xaq u lahayd baa wax ka bedelaysa ciddii xaq u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal buuqa hala iska yareeyo dadka gobolka banaadirna dastuurkii afartiisii cutub sidaa qorshuhu yahay waa loo codaynayaa afartaa cusub say rasmi noqdaan waxaa rabnaa dhalinyaro odayaal dumar dhammaan bannaanka la soo istaago banaankaa la soo istaago ninka diiraya idinkama fiicna idinka waa uwada taagannahay aad iyo aad baa umahadsantihiin afurtan way socon doontaa insha allah reekaaraanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulkaba ee degmadaana runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo wadooyinka dhismo haddaan soo marno ka socday intuba runtii waa bileen kaaraan waxay sidii la yidhi waa kaydkii kaydkii baa hadda la wada yimid waa la wada yimid kaydkii aad iyo aad baa umahadsantihiin sharaf iyo karaamaad leedihiin allah idin karaameeyo fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet saciidana baa waanwaan baa wanuu yidhi maalin dhexdaasa farmaaja warqad soo saaray waa ka soo daba saar farmaaja maalin dhe way taallay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa sheekh shariif waa ka daba hadlay asna qabiil buu xasan sheekh ka shaqaynayaa wey garow wuu aaday waa ka daba aaday dee waxaa sax maahan wax noo qalmana maaha nayda codaya waxaan ka filaynana maaha dastuurkan haddii wax ka qaldameen waxay wax ka qaldameen saaxiibkan shariif markuu joogay anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa in la saxo waa inuu soo hor istaagin waay waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrimaha dastuurka hadda sheekh yuusuf uu kusoo gunaanaday maamadii ay ka hadashay dad badan ay ka hadleen dastuurkan waa ku meel gaar 2012kii ayaa 825 qof oo magaalada laga aruuriyey iskool bulisiya la yiri ra'yigeena ku dhiibtay ra'yigoodii lama tixgelin xitaa 825 xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto ka dooda ra'yigoodii lama tixgelin waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa sida hadday ugu qoran tahay jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray laakiin caasimadda dadka soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray waxaan uga golleeyay arrintaas dowladda waa joognay xilligaa saaxiibkan sheekh shariif ayaa madaxweynaha asagoo joogayna waxaa is dhacayeen hadda oo loo jeestay in dastuurkii dhalla dhammaystiro oo madaxweyne xasan sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo xasan sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa mid kaloo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa arrintaasi wax noo cuntaba miya nooma cuntaba karaan waxaan ka filaynana maahan wax noo cuntabana maaha dastuurkan haddii wax ka qaldameen waxay wax ka qaldameen saaxiibkan shariif markuu joogay anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa in la saxo waa inuu soo hor istaagin waay asaga iyo farmaajaba saciidana baa waanwaan baa wanuu yidhi maalin dhexdaasa farmaaja warqad soo saaray waa ka soo daba saar farmaaja maalin dhe way taallay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa sheekh shariif waa ka daba hadlay asna qabiil buu xasan sheekh ka shaqaynayaa wey garow wuu aaday waa ka daba aaday dee waxaa sax maahan wax noo qalmana maaha nayda codaya waxaan ka filaynana maaha waxaan rabnaa dadkan muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey
إلا عاصمة دي شكل لقليو إلا مدران تيدي ليرادو دستور وحكا بدل كيسال وحري مقام كقول كبنادر إلا ما قورمي الله مصران دونا دادك كلاوي هل ليانا قورمي دادكاني هل دونا قورمان ملحوين عشني إنا يوضاين إنا ورجوك وأنا قاس حي هاي دستور كاني إنو اسبدل كود عرض لما يسرمو دستور رسمي دلقو هلو مدحوينا سو استاغي يدي كورا اكو هذا الشين تمن جيرا هذا الشين نقول بابا رمان كمر كور استاغي بدستور كحق بدلا ياوي محاد دستور كان لحق لها ديرتان رونتي عيان دروين وي داتكونا وي بسلادين وحي لديه جيري اللهم دمنا هي قوي يقش ليه ميسو قبوره بديا وحارمنا دلك اللي قور وليه لواء الله فسحه بارلمانك الصومالية وحق لها وعطب كالشناد قولك بقول صدن يليح وصينا ايو دستورك وحق وصينا ايو اياك عانتك وهاي ميانا نعم سنين بارلمانك الصومالية دتك سوجيه ده بنت اللان قل مدوب هير شبه اللي مالك سدتك سوجيه وكوفر قلبين إلا ما ايو ما ركتي ماشي اللي راجب لان قولك بنادر والو ودجوه والو ودجرا أسيا الله حلسات هذا الباء مقن إنه الشيخ شريف يرادو هذا الباء مقن سومالي الآن باء مقن قبيل ميش وجرة مجرة قبيل والبابا هي بلشة والبابا اللي ما نبي ذي ميش وجرت ما هي الشيء اللي أنا بقول وجرت ميش كم وجرت ما قبل بدك بقول وجرت ما جب الآن بقول وجرت حل ما أنا ميش كور الله حل ما أنا بالسومالي الآن بقول وجرة ميش إنه ولا مركز سومالي الآن باء مقن هم تعرف ناس نعرف لقى في العيال ماهن وحبس سوكر من ميسو ديارة انت اللي راح عشر لتو ما نور استاجي دونتو دستور كان لدى ما يصير ايو كل ديارة وادي الراح كل صور هدي لسوق له هدي ملك استلتو عدي حق اولا هيد باو حكا بدل ايسا عدي حق اولا هيد باو لما يصير ايسا او اهبار رماك اللي بدي ساقل بوغا هلا هلا اسكير ايو دادك قبل كبرادرنا دستور كي افرتي سي عطب سيدا قرشوي هاي والله علينا يا أفر تاع عصب سي رسم النغلان وحارمنا هذا اليراء وليال دمر لمان بناك على السويستاو بناك على السويستاو ونك الدير يا إذا كان في عندك وهو تعلن هاي آد يا دوم حسنتين أفرتان ويسعون دون تاع إن شاء الله هيك أرانا وحرمنا إن لشقيان عيد مدام أمنيا يا مامل كبا degmadaana runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo wadooyinka dhismaha hadaan soo marno ka socday intuba runtii waa bileen kaaraan waxay sidii la yiri waa kaydkii kaydkiiba hadda la wada yimid waa la wada yimid kaydkii aad iyo aad baan u mahadsantihiin sharaf iyo karaama leedeen Allah dii karaamay fogaysiis farxadna hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga dadka jecel shahay Premier Wallet